السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسنا خيارتها هودا نقدا ونساي ميل كستو دافها عالم كنقلة كان قادسان هالكني وحرونتا ورركا استارتي في كل ايها مقالة دار جيسا كنا سودا وادا وروحي عن يدين كاي ني دالك قديه سيدوني دا انتي ذاكلا وحان يدلا سعودسين دوناني وحرين محمد كوسار قد بدا وررك يقو قد دور رونيد وقت حادر كان داون دون تانا داوضا يلوحا كميدا madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliic oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu xariga ka jaray wadaha Lubowle uu noqon doonto magaaladaasi Boorama mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda sanada 2019 oo muddooyinkii u dambeeyay muran ka taagnaa shirweyne qaran oo loo sameeyay warbaahinta Soomaaliland ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Guddida nabadgelyada ee gobolkaasi Sool ayaa waxay joojiyeen dhul lagu muransan yahay kaasi oo ku yaala magaalada Lascaanood. Sarkaal ka tirsan ururkaasi Daacish oo muddooyinka u dambeeyay la raad goobayay halka uu ku sugan yahay ayaa waxa lagala noqday dhalashadii uu ka haysay waddankaasi Australia. saaxiibayaal intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee haatan ka bogan doontaan intaynaan u gelin qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar xayeysiisa